waqtigan waxaa laynoo jideeyey laba camal ayaa soo kordhay bisha dhammaadkeeda. Camalka hore ama shaqada hore waxa weeyaan zakaatulfitriga ama dagarasoonka iyo bixintiisa, ka labaadna waxa weeye salaadda ciidda oo weliba hadda duruuftan istithnaa'iga kusoo hagaagay. Midda hore oo zakaatulfitriga ah ama dagarasoonka, saan ogsoonnahay waa shay, waa zako oo jirka bini aadamka ka go'da, nebiguna sallallahu calayhi wa aalihi wasalam uu farad yeelo waajib ka dhigay, sida xadiidka cabdillaahi ibni cumar saxiixaynka ku yimid uu nebigu ku sheegay sallallahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu farad yeelay zakaatulfitriga ama waajib yeelay saac oo timir ah ama saac cunto ah ama saac shaciira, oo nebigu ku waajibiyey sallallahu calayhi wasalam ruux kastoo muslim ah, hadduu war yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu addoon yahay, hadduu xor yahay, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, nebigu ku waajibiyey sallallahu calayhi wasalam. Marka xukunkeeda waa waajib, waana farad laazim ah oo ruuxa muslimka looga baahan yahay. Waxaa shardi ah inuu ruuxaasi kari karo, awoodi karo inuu bixiyo raashinkaas, waxayna culimmadu ku qeexaan ama ku dabdiyaan in uu ruuxu heli karo habeenka ciidda iyo maalinkeeda wax ka siyaasan inuu heli karo haysto. Waxaa ka siyaasani hadday qadarkii zakaatulfitriga gaadhayaana uu bixin, hadday ka yar yihiinna intuu heli karo unbuu kolba bixin, intaa unbaa laasim ku noqonaysa isagu inuu iska bixiyo. Way ruuxu dadka uu mas-uulka ka yahay ee nafaqadooda iyo masruufkooda isaga ay waajibka ku tahayna waa inuu ka bixiyo, ayaa laasim ku ah, waajib ku ah. Zakada waxaa loo jideeyey xikmadda ku jirta nabigaa tilmaamay sallallahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi tuhratun lissaa'imi min allagwi waarrafas wa tucmatun lilmasaakiin. Ruuxii soomanaa ramadaan soo soomay, soonkiisa qasab waxbaa galay, hadal xun hadday tahay, ficil xun hadduu yahay, dembiyo waxbaa qasay oo dhex galay, bini aadam baynu nahay. Marka wixii galay soonkaagii oo ama dhaqan xumo ah ama hadal xumo ah ayay sakadani dagarasoonkan ka wadnaaye ayay ka daahirinaysaa, soonkii bay daahirinaysaa. Ruuxii soomanaa waxyaalihii ka dhacay bay ka daahirinaysaa. Midda labaadna waxa weye, nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, masaakiintana quud bay u tahay, oo maalinkaa dadku wada faraxsan yihiin ayaa la doonayaa in masaakiintu ay faraxa ka qayb galaan oo baahidooda la daboolo oo gacanta loo taago oo laga saaro faqriga iyo baahida, laga saaro mujtamaca wax haysta inay ka mid noqdaan. Iyadana waa maqsadkii ujeeddada labaad ee loogu talagalay weeye. Zakaatulfitriga sida xadiista nebiga ku imaanaysa sallallahu calayhi wasalam, waxa waajibaya la bixinayo waa cunto, waa saac ama suus cunto ah weeye, sida xadiista ku timid nebiga waqtigiisana sallallahu calayhi wasalam saasay ahayd. Suuskaasi cuntada ah iyaga waagii nebiga sallallahu calayhi wasalam waqtigiisa iyo saxaabada, cuntadii ay markaa iyagu cuni jireen unbay ku bixin jireen, ama timir ha noqoto, ama ha noqoto heedda baashila shaciirta, ama ha noqdo zabiibka, ama caano la fadhiisiyo aqit la yidhaahdo ha noqdo, wixii markaa iyaga cunto u ahaabay ku bixin jireen. Halkaasay culimmadu waxay ka soo qaateen, waxay yidhaahdeen yacni ghaalibu quutil balad bay dhahaan, magaalada iyo dalka marka aad joogteed zakada ku bixinayso, cuntada lagu cuno ee u badan, cuntooyinka laga cuno ayaa lagu bixinayaa. Qadarka la bixinayana waa ka nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay, saac buu ku sheegay. Saaca waa sidii koobo oo kale, waa shay wax lagu beegi jiray waaye, miisaan ma ahayn, raashimada lama miisaami jirin, laakiin
يعني مركز ديغان كايسان كهالي ناوس يعني وابيك هالبيك واي لكن ميزان مركز لو بدلي مركز علماء ذو قار لو كيلي برد قار سدح كيلو وحبي قارسين يعني هذيك وحوي و وافر عن توبو او قعنت لوو قادي هدنا لوو قادي هدنا لوو قادي هدنا لوو قادي افر جيرو ساسو كلا ايا ساع نوقنيا مركا لبا كيلي بدن با هدا لو بدن يهو لبخينيا او عنتا وحا ااد بدن سؤاشا اه سكات الفطر يلا عقم لوو بخين كرو مساكين تبدل كي راشين لسين لها لعقت توس ما لوو غدون سين كريا ومساله خلافيه وهي مذاهبتا بدن كود وحي قبان مايا راشين وبا لا بخينيا لعق لما بخين كرو او مسكين كلما سين كرو زكاه الفطر من نقونسي او بدن فقهد وقتي النبي صلى الله عليه واله وسلم سداس ايد الراشين وبا لا بخين جري واس جيران علماء قبا ان لعق لا بخين كرو او قيمه الراشين كاس او لعق ان لا سين كرو مذهب حنفي قبا مخو حيوانا علماء المعاصرين تحت جوق قال المذهب كان رجحيان او جيران له مصلحتي مسكين كان كو جيرتا عيل الراشين ان لا سيو او قيمه سي قيمه كهوسه او سوق كغا ايبيو waxaa dhaanta in lacagta la siiyo maslaxadu markay fiiriyaan dhankaasi ka fiirinayaan adiga masala khilaafiye weey laakiin waxa loo badan yahay in cunta la bixiyo siday fuqahaadu u badan yihiin sidaas weey qiyaasta la bixinayaa waata aan soo sheegney yaa la siinaya weey waxa la siinaya oo iskale masakiinta iskale waa kan hadiiski hadda soo sheegney nabi kula sallallahu alayhi wasallam tu'ma lil masakin wa qut masakiinta loogu tala galay weey inu ruuxu miskiin yahay u baa muhiima hal ruux si ka badan si zakatul fitri far badan hal ruux la isugu keyo kulli wa banaanta wax dhiba ma laha waxa muhiima inu ruuxaasi u yahay ruux miskiin u yahay waxa kale to iyadana aad la isu weydiya meesha ruuxa bixinayo uu joogo meel aan ahayn ma ku bixin kara iyaduna waa jawaabtu waha cid kale waa u wakiilan karta oo meel kale to oodan joogin waa laga bixin kara ehelkaagi carruurtaado ka maqan adigu meesha joogto waad ku bixin kartaa meesha iyagu joogaana waa lagu bixin karaa mushkila male khaasatan hadii haaji iyo maslaha keento iyadana wax weey wax dhiba ma laha goorma la bixinaya waqtigeeda waqtigu wax weeyaan inta aan salaada ciida la tukanin ayaa la doonayaa in la bixiyo maalinka ciida maalin koor ama laba bari koorna waa la sii bixin karaa hadda maanta 28 baan joognaa haday bishu 30 ku dhamaanayso bari oo jumca ah iyo sabtida la bixin kara la sii bixin karaya haday bishu 29 ku dhamaatana maanta oo 28 iyo 29 ka waa la sii bixin karaya waxay soo ku fadhi badan tahay in la bixiyo subaxda ciida ah intan salaada ciida la tukanin walow ay ciriiri tahay oo hadda iyo duruufahan jira iyo kala xirxirnaantan cudurku keenay ay aad u adag tahay ruuxu inuu maalinkaasi subaxda hore intan salaada la tukanin inay adkaato laga yaabo inuu masaakiintii iyo raashinkii iyo isla helo sidaas daraadeed intay ka dib dhici lahayd waqtiga hore si bixi oo qasaan duruuftan hadda inay haysatay kala xirxirnaanta waxa yani aynu qaadanayna insha Allah ta'ala inaan 29 kaba si bixino oo bari oo kale to jumcada oo kale in wala bilaabi kara iyo wala si bixin kara waxa laga taxadari un inaysan ka dib dhicin salaada ciida ah salaada ciida haday ka dib dhacdo nabigu wuxuu ku sheegay sallallahu alayhi wasallam marka inuu sadaqo un sadaqadka kamida ay tahay ee ayna zakadi dagarasoonka ahayd ee jirka ka go'aysay marka inaysan ahayn sadaqa min sadaqat laysat min zakati fi shay sakama ah markaas saas daraadeed ina salaada intaadan tukanin ku dadaal insha Allah ta'ala inaad zakatul fitr gaagi bixiso oo aad gaarsiiso masaakiinta gaarsiiso dadka meelaha qurbadaha jira oo wadamadaasi aan masaakiin raashin qaadata aynan jirin ku nooli ayaga xilli hore inay lacagaha soo diraan oo dad si wakiishaan oo si taxadaraan oo si tababushaystaan ba ayaga loo baahan yahay si ayna waqtigoodii uga dib dhicin zakatul fitrigu iyo waajibkaasi gudashadiisa ilaahay tabaaraka wa taala haynaga aqbalo ilaahayna tabaaraka wa taala soonkeena iyo sadaqadkeena
iyo cibaadaadkeenna dhammaan ilaahay tabaaraka watacaala kuwa maqbuula allaha ka dhigo. ajir buuxa oo dhammaystiranna ilaahay tabaaraka watacaala haynaga siiyo. intaasi oo kooban ayaan jeclaystay inaan ka idhaahdo zakaatulfitriga iyo khaasatan duruuftan hadda taagan. هذا بالله توفيق، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.